maanta waxa dhacay shirki qamis la ah golaha wasiirada oo dhici jiray isbuuc walba maalinta qamista taariikhdu maanta ay ku beegan tahay 12ka bisha 7aad 2018 shirka waxa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre shirki waxa uu ku bilowday aayadaha quraanka kadib waxa warbixin guud laga dhageystay warbixinta amniga wasiirka wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda amniga guud ahaan dalka meesha uu marayo iyo gaar ahaan qaraxii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay warbixin guud siiyeen golaha wasiirada ee maanta kasoo qayb galay kulankaasi waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka bixiyeen halka uu marayo baaritaankii lagu hayay qaraxaasi sidoo u dhacay iyo sidii waxyaabo badan oo baaritaan guud ay ka waday wasaaradda amniga oo ilaa iyo weli reportki laga sugayo dhanka kaleeto waxaa warbixin laga dhageystay ama soo jeediyay xukuumadda nabad iyo nolol beyskeedu uu yahay tubaha dalkan xukuumadda u dhisan oo ajandayaasha mid ka mid a milestoneska ama waxyaabaha ay hiigsanayso ilaa iyo 2020 xukuumadda nabad iyo nolol tubahaasi waxay ka koobnaayeen ilaa iyo 4 tubood waxay kala ahaayeen tubta horumarinta arrimaha bulshada tubta arrimaha dhaqaalaha tubta sugidda amniga iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ay warbixinno guud ka kala siiyeen halka ay wax marayaan iyo hiigsigooda ilaa iyo 2020 sida ay u rabaan in loo fuliyo ajandayaasha xukuumadda nabad iyo nolol marka hore tubta horumarinta arrimaha bulshada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha maxamed xasan uu warbixin guud ka bixiyey sida ay wax u rabaan iyo sida xaalka meesha uu marayo waxyaabaha lasoo bandhigay ee muhiimka ah shacabka soomaalida in loo qabto ilaa iyo 2020 waxaa ka mid ahaa number one in iskuulaadka ama dhanka waxbarashada education sectorka aad loo hormariyo number two isbitaallo goobaha caafimaadka at least la helo xarumo dowladda ay gacanta ay ku hayso dadka shacabka soomaaliyeedna lagu daaweeyo number saddex arrimaha gargaarka bini-aadamnimada oo markii ay wax dhacaan fatahaadaha ama markii ay magaaladan hadda aan joognay caasimada ay wax ka dhacaan in xal deg deg ah ama loo sameeyo hay-ad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu jawaabi karto dadkaasi ku gaari karto waxay ka mid tahay mid ka mid ah digsiyada xukuumadda nabad iyo nolol sidoo kaleeto barnaamijka wacyigelinta guud ama wacyigelinta qaranka siyaasadda wacyigelinta qaranka warbixin ka bixiyeen wasaaradda warfaafinta taasna kolley meeshay ku jirtay oo tubta arrimaha bulshada sidoo kaleeto waxaa laga hadlay tubta arrimaha dhaqaalaha oo kobaca dhaqaalaha uu sameeyey iyo maaliyadda dalka sidii u horumartay iyo meesha ay marayso warbixin guud laga dhagaystay sidoo kaleeto waxaa wasaaradda qorsheynta ay soo bandhigtay qorshaha 20-ka sano ee soo socda 2040-ka ay soo bandhigtay sidii wax u rabto iyo dalkan meeshii lagu hagi lahaa iyo siyaasaddiisa halkii lagu jixayn lahaa sidoo kaleeto tubta siyaasadda loo dhan yahay waxaa lasoo bandhigay halbeegyada ilaa iyo hadda wax u qabsoomay iyo waxa la rajaynayo ilaa iyo 2020 inay qabsoomaan kulligoodana waxaa warbixinta guud ahaan iyo sida ay wax meesha marayaan dhammaan inay meel wanaagsan ku socoto la rajaynayana halbeegyada dhammaan in sida ugu dhaqsiya badan lagu soo dhammaystiro si loogu dhabeeyo bulshadan soomaaliyeed wixii loo qaban lahaa iyo ballanqaadyadii dowladda xukuumadda nabad iyo nolol ay samaysay sida lagu filin lahaa ugu dhaqsiyaha badan sidoo kaleeto ajandayaashii meesha lagu hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda oo ay soo bandhigtay sharciga hantidhowrka guud oo sidii hantidhowrka qaranka uu ku heli lahaa sharciyad iyo wax allaale waxa u baahnaa loogu dhammaystiri lahaa waxa uu maray maanta qaybintii koowaad ayuu maray golaha wasiiradana loo qaybiyey taasina waxay ka mid ahayd mid ka mid a ajandayaashii shirkii maanta golaha wasiirada ajandaha ugu dambeeyo siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta oo maanta la ansixiyey siyaasaddaasi shacabka soomaaliyeed waxay u baahnaayeen kambaniyada iyo hay-adaha dalkan ka howlgala wax badan bay qabtaan la shaqayn iyo dabagal laguma samayn jirin waagi hore markay halkan yimaadaan hay-adaha dawliga ama kuwa maxalliga ahba halkan jooga badanaa waxay ku shaqayn jireen siyaasada dalka donorska ama waddanka markaasi fangareeya maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimeynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaana u qabsoomin wasaaradda qorsheynta ayaana soo gudbisay shirkii maanta golaha wasiirada intaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii loogu wada hadlay aadaan u maasa